marka hore ilaahay baa mahadsanaa inuu ku caafimaad qabna suuqan keenay goobtan aan ku suganahay. Waxaan idiin mahadcelinayaa sida qurusa badan ee aad isoo dhaweyseen walaalahay ugu qaaliya asxaabtayda. Waan ku faraxsanahay inaan dib u kulanno inagoo in muddo kala maqnayn. Waxaan sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idiin mahadcelinayaa sida sharaf sare aad isoo dhaweyseen anigoona maanta magacaanta inaan soo koobi karin balse aad si qurux badan qalbigayga ugu taalaan. Halka waxaynala joogaa in fanaankeena qaaliga Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac in oo ka soo kaxaynay in xuduudda Soomaaliland iyo Jabuuti magaalada Luuyacdan ka soo kaxaynay in shalay gaar ahaan u boqonay in Ilaahay nagu suurtageliyay inaan soo gelino in magaalada Niboorama aan kana soo gelino in xagga galbeed aan ka soo gelino xaafadda ayna haystay United aan ka soo gelino in aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xaafadda Xaasayda, taageerayaasha Hilaac, dadkiisii, faamiligiisii, saaxiibadii, ehel iyo qaraabada dhammaantiis aad u soo dhaweyseen. Walba kuwa aynu tixgeliyo weeyaan waa dadkaas weeyaan, tan xiriinta ku leenahay waa kuwaas weeyaan. Wabillaahi tawfiiq. Run ahaantii maanta ma qiyaasi karo shucuurteeda, Ilaahay baa mahadsan kale nabadqab iyo caafimaad qab dib isku keensii celiyey. Waxaan boqolkiiba boqol aad iga mahadcelinayaa sida qurusa badan sida ballaaran aad isoo dhaweyseen dadkaygii. Ruuxantii ma qiyaasi karo shucuurteeda, dib baan isku warsan doonaa balse waad iga mahadcelinaysaa sida isoo dhaweyseen. Xaasilo United aad u mahadsantihiin.